dagaal culus oo ka socda magaalada Baydhabo ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday fariisimihii ciidamada mucaaradka ah saraakiishii daacadda u ahaa lafta gareen oo dowladdu ay xilka qaadis ku bilowday barakac ka socda magaalada Baydhabo ciidamada Itoobiya oo la wareegay xarumihii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo guud ahaan amniga magaalada Baydhabo waxaan kula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyay iyo wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo boqotay like muuqaalkaas oo kale subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Daynunay ee duleedka magaalada Baydhabo waxaana dagaalkan uu dhaxeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee taabacsan lafta gareen iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ah ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka aan helayno ayaa sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen fariisimo ay deegaanka Habardooy ay ku leeyihiin ciidamada mucaaradka ah ee dowladdu ay garabka siinayso waxaana aagaasi laga maqlayaa daryanka hubka noocyadiisa kala duwan iyo jugta culus oo halkaasi ka dhacaysa dhanka kale amniga magaalada Baydhabo ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyay ciidamada Itoobiya waxaana ay la wareegeen xarumihii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed halka ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed loo diray in ay dagaalka galaan isla markaana waxa ay la dagaalamayaan ciidamada ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee dowladdu ay taageerto iyadoona dagaal qaraar uu haatan ku dhaxmarayo deegaanka Daynunay ee duleedka magaalada Baydhabo dhinaca kale saraakiishii daacadda u ahayd madaxweyne lafta gareen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku bilowday in ay xilka qaadis ku sameyso waxaana isla maanta dowladda federaalka Soomaaliya Sadiq Aadan Doodishi u magacawday taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo oo bedelaya Amiin Mahad Daruur oo kamid ahaa saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee daacadda u ahaa isla markaana la safnaa madaxweyne lafta gareen sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xelalkii ka xayuubisay iyadoo oona sababta ugu weyn ay tahay in ay gabi ahaanba diideen amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu yeertay magaalada Muqdisho isla markaana ay doonaysay in isbedel ku sameyso waxaana ay dowladda federaalka haatan ay cadaadis xoogan saaraysa madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo ay doonayso in gabi ahaanba ay gacanta ay ku soo dhigto iyadoo oona duulaan dhinacyo badan ah ku qaaday dowladdu waxa ay weerartay magaalada Baraawe halkaas oo ay ciidamo fara badan diyaarado ay ku daabushay ay u geysay waxaana halkaas isaga baxay ciidamadii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee amniga magaaladaasi iyagoo oona iska dhiibay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku meel gaarka ah dhinaca kale cabsi xoogan ayaa soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo waxaana ay ka cabsi qabaan dagaaladan sii xoogeysanaya ee ka socda duleedka magaalada Baydhabo oo qaarkood laga dareemayo saasaanta dagaal ee ka socota magaalada waxaana ay qaarkood shacabku bilaabeen in isaga barakacaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay ka cabsi qabaan in dhibaato ama waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalka u dhaxeeya dowladda federaalka ah ciidamada mucaaradka ee taabacsan iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walow ay xusid mudan tahay in amniga magaalada ay ciidamo Itoobiyaan haatan si rasmi ah ula wareegeen haddana cabsida dagaal oo ay qabaan shacabka ayaa keentay in la arko qaar ka mid ah shacabka oo alaabtooda markaasi ku ranaya gawaarida iyagoo oona isku dayaya inay ka fogaadaan colaadda iyo dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda iyo dagaalada ka soconaya magaalada Baydhabo iyo cidda sida rasmiga u adkaan doonta laakiin waxaa muuqata inay mar kasii dambeyso sii xumaanayso xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyadoo oona ay dadka shacabka ay ku dul dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaba si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha laga helayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo halka ay ku dambeyso xiisadda haatan taagan subscribe channelkan halkan ayaana wararka ugu dambeeyay kugu soo gudbin doonaa mahadsanid dadku walaalihiiba
wallahi bay dhahan jeeda bay dowlad soo aaray wow